مرنودن بيو اي هاوغلان او باعتنية ارقافان عن كتبنا عطشان كسعودين بيقامنا هورتا قبل كهيران يوضا بطول صومالي ما اي كده لفرائية رمكا عن لسعودين او قناتنا او باعتنية ارقافان كسعودين بيقامنا بقاع وعو خد مدان ان هاوغلان او اي في صومال بيقام كهيرس او هورتا قد مطبعنا قبل كهيران اي ارقافان عن كتبنا عن شباب وعاي اسكو يوضا خد مدان في او دباعتنا ما بكش عبقا يعيدا كوكور هلان بيضا كنو عاي كوب بحن ارقافان aan ka dhigay shabaab iyo walaal aan laga dilay ku dhawaad 2 maleeshiyaada isla xalayna ciidamada commandoska dalab iyo waliba dawladda mareykanka ciidamada dawladda mareykanka ayaa waxay sugeen ka xirka ka geysteen deegaan heeb booboodu oo ay gaarsiin isku dhusanayeen halkaas waxa duqeynta lagu dilay tiro ku dhawaad 4 ka samaleeshiyaadka shabaab tirinta ka badan waa lagu dhaawacay een shilaawe bal waxaad faafay naga siisaa deegaanada ay markaasi ciidamada ay la wareegeen maxaa nooga xusi kartaa deegaanka garab cadde ee Beergaduud ee hawl gacmay oo dhiyo deegaanka kalena argagixisada waxa looga dilay ku dhawaad 20 argagixisada waxan ka darnay Al-Shabaab oo hoostay ugu dhigmay degmada Matwaan waxa uu ku mudan muuye in xubnaha u dhaxeeya Ethiopia iyo Soomaaliya dhinacyada waliba wadada dheer ay ka baxday degmada Beledweyne ilaa Matwaan oo toos u aada gobolada Galgaduud iyo Murug oo ay nadiif tahay isla markaana dhinacaas waxa ka xiga oo hadda argagixisa aanay ka jirin balse dhinaca wadada dheer ee laamiga ee xiriirisa degmooyinkaasi argagixisa dhanka loo soo mariyey sidii loo gaarsiiyey haraadiga isla markaana ay dhinacaas uu yahay nadiif isla markaana dhankana ay dhul buuro madama uu yahay dhul buuranaya argagixisa meel buuranaya ay isku urursanayaan ciidamaduna ay ku raadsadaan haraadiga argagixisa.